بسم الله الرحمن الرحيم أنا مغلي يعني مغلي سان وين مغلس سما عدك حتى ما له مغلية عدك محاكو بعيدة كلا قد طلع حتى ما له مغلية هدا ماي ميل بما حسوي ها اوكي وين مغلسن هذا سما ان السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحابتي ده على يسو دواده دمان تيم با ان مصطفى محمد سليبان علي عثمان دمان تا كلي كسي سريسا هذا اللي هرت سو دواده ان هرت سومالان دورشا كدعدي sidii muddo ognahay doorasho hor iyo xalaal ka dhacday mun ma mu fod ba ka dhacay keysi awl mi maqla sawalala en waxaan doonayaa inaan dareenkeena ka hadlo ku saabsanaa doorashada Soomaaliland ka dhacday runtii en aniga ayaan ahan sabab weyn bay igu lahay doorashadaasi een waliba waqtigii ugu kululayd waxaan dhig jiray yaani ugu saameynta badnayd wulu way noo dhimantay oo ay ka mid tahay maalmaha soo socda insha Allah ee dadku ciyaarta heer halkan hortaan degala saalay magaalada Hargeysa gaahan xafada jigjiga yar atman ka qaada walaalo en السلام عليكم صباح الدين في عنها Wi-Fi way leedahay ee leed bay leedahay jidad bay leedahay ee motor way leedahay waxa leedahay tabaqiin leedahay nadar musafirunti waxa qoladii qurbo joog ahayd ee imi xagga magaalada ee wadanka Soomaaliland gaar ahaan Hargeysa Burco iyo Kafaaloonaysa waa tabta ee waxa taa qoladii xoojinta Xisbiga Kulmiye oo tii horta sabab la yidhaahdo shirka dhacday noogu hore ee horta anigu waxaan ahaa muwaadin
dalkiisa ka maqan oo xaggan yimid, laakiin qurbajooga iskuma tiriyo anigu. Waan ka yaraa gaabsadaa qolyaha, waayo bidaar ma lihid anigu afruur baan leeyahay, timo waaweyn, ogaan baan ula soo baxay inaan ka duwanaado marka. Doorashadiina si wacan bay u dhacday, geeska geesi bari galbeed waa laga codeeyey si nabadgelyaha bay u dhacday. Doorashadii ugu hufnayd, ugu daahfurnayd, ugu nabadgelyada badnayd bay ahayd doorasho runtii ay ku faanaan mucaarib iyo muxaafidba iyo Soomaaliland oo dhan aqoonyahan dhaqameedba. Doorashadii ugu wacnayd bay ahayd intii taariikhda Soomaaliland jirtay ee aan arkayay. Laakiin imika runtii cid ka cabanaysa may jirin. Xisbiyada dee qolyihii ma garanaysaa ay natiijada aan ku qancin oo runtii qiil u sameynayay caalamkan runtii beenaba ura gaadsiiyey. Marka waxaana runtii intaasoo dhan waxaa iskale madaxweynaha hadda talada ka gudbaya axmed maxamed maxamed siilaayo ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Isagaa inoo suurtageliyey in ay inoo dhacdo doorashadaasi oo ay inoo suurtoodo oo ay si nabad ah maanta wuxuu dhiibayaa dal midaysan iyo dad midaysan bari ilaa galbeed oo xuduudihiisa gaadhay. Marka waxaa mahadda koowaad iskale. Hadda may maqlaysaan? Hadda ka waran. Ma maqlay hadda walaal? Marka waxaanuun hoosta ka xariiqayaa maxay haytooy madaxweynaha maanta aynu dhaxalkiisii hayno. Axmed maxamed maxamed siilaayo ayaa mudnaanta koowaad iska leh, isagaa inay tahay runtii maanta in si wacan loo nabadgeliyeyo oo loo mahadnaqo oo loo dabaaldego oo maxay haytay dalku uu dareemo, maadaama aanu mas-uuliyadda ba qabanayno isna waxa uu ku dhammaaday siyaasadiisina waxa uu ku dhammaatay kontarka sano uu dalku qabanayo. Hadday tahay dowladihii la soo dhaafay iyo hadday tahay halgankii intaba. Marka madaxweynahaasa mudnaanta koowaad leh aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Allah hambalyeynayna madaxweynaha cusubna waan hambalyeynaynaa, isagana waan u ducaynaa in ilaahay xilka u fafayo. Marka meesaa weeyaan aad baad u mahadsantay walaalo warintaada. Madaxweyne axmed maxamed isaga ayaa sharaf ku leh, isagayana abaalka u haynaa inoo qabtay doorasho xor iyo xalaala si nabadgelyo ay noogu soo dhammaatay. Waanu u ducaynaa madaxweynaha cusub isaga ku dhiisa inaanu doorano isaga dhabarka inoo taabto madaxweynuhu. Weri waxaan ku aaminayaa dalka Muuse Bixi Cabdi, guud ahaan shacabka reer Soomaalilana way codeeyeen oo dirdaarinkii madaxweynuhuna way qaateen. Alxamdulilaah, doorasho wanaagsan baa dalka ka dhacday. Runtii waa markii ugu horreysay Soomaaliland ka dhacdo madaxweyne ama Afrikaba ka dhacdo madaxweyne madaxweyne kale u codeeya ama madaxweyne xilka ka tegaya una dhiibaya madaxweyne cusub oo ummadda soo dooratay oo walba xisbiga maxaafidka laga soo doortay. Waa arrin runtii aad u muhiima oo aad u qurux badan oo dareenkeeda leh. Taasina dhalinyarteen Soomaaliland dhammaantoodna way qabaan taas, mustaqbalka umaleynaya. Sidee baad uga dareemaysaa in madaxweynuhu maanta u dhiibo madaxweyne xisbigiisa kasoo baxay? Nu codeyeysa ka mid a dadka u codeeyay
runtii waxaan dareemayaa in maanta ay u codeeyeen shacabweynaha Soomaaliland kalsoonidii ay siiyeen sidii caadada u ahayd taageerayaasha iyo halwadeennada xisbiga Kulmiye si mug iyo miisaan leba ay ugu soo baxeen xisbigoodii. Runtii cod aad iyo aad aqlabiyad u ah oo aada u fara badan oo boqolkiiba codeeyeen. Marka taa codkayga yar ma codkayga yar waxaan haysan qaalkii dhagaha marka aad oo qeydiyay badan maaha. Doorasho xaraanaha doorasho xaraani soo qorqoriga kuma maqlaayo walaalo. Kuma maqlayno Mustafa? Hayo codkayga gaaban miya? Haa walaal, codkaaga naga go'ay. Kumaanan maqlayn kule, anigu kuma maqlayo. Adoona asxaabta kale inay ku maqlaysiin kale. Hadda se waan ku maqlayaa markii dib u dambeysa hadalkaaga. Haatir walaal. Marka kuwa soo qoriyay doorasho xaraana wax de xaraani may jirin, haddii aanu xalaal u maqlay. Marka anigana codkayguna uu gaaban yahay meel hoos loo hadlayo oo iska maxay hayto iyo waxaan fadhiyaa kale ayaan fadhiyaa. Marka aad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabtaadamiiga magaalada Burco degmada Warcibraan baad joogtaan malaleysaba Warcibraan baan joogaa. Haa caawa waxa weeyaan xoogay waa yar bc dadkaa ku badan oo aad u isticmaalaya internetka markaa hata ku salaamaya adiga iyo asxaabta halkaa joogtaan. بسم الله الرحمن الرحيم كاسنا وحها مصطفى صف محمد علي اتطور على الكوس سلام يا ها نقول ها ولا قبل لا تشوفوا ولا لا لقاء حابب من اللي على بيت ماشي تشوفوا كيف بس على دور دور ما السلام عليكم. السلام والله العيال في عتاي. الحمد لله والله في عني ما شاء الله. إن رنتي عن كان دورشين سمان لا كدعت. دورشين وحي دورشين يا دور أحسن. أو سحر أو حلال ولا عادي. ما شاء الله. وحي دورشين يقول أحسن إذا نور على التاريخ ذا أي هاي تسوي أحسن بيقول عادي.
waxay noo furtay beach cusub oo taariikhiyan madaxweynihii hore beejka cusub furay iyo kan kale la doortay codka qeyrulcaadi oo kasoo baxay waxaa kul waxaa ammaan fara badan oo lasoo koobi karin bay lahayd doorashadaas ulalayaan sidaan wada ognayno doorashada markii ugu horeysay ee madaxweynaha afrikaana xilka isagoo ka tegaya u codeeya madaxweynihii bedelihaa isla markaasna madaxweynahaas noqda xisbiga horta runtii waxaas waxay ka mid tahay arrintaas waxay ka mid tahay waxyaalaha indhaha caalamka magaranaysa xiisaha u yeelay inay inoo soo jeestaan oo ina soo eegaan taa waxaaba kaba si weyn madaxweyne kale oo sidaa aad sheegtay afrikaana oo ka tanaasulay teeramkiisii labaad ee xaqa u lahaa inuu mar labaad doorashada ku galo marka aad iyo aad baan runtii aan ugu faalaynaa ee doorashada cintii qabatay madaxweynaha iminka dhacday ammaantidaan lasoo koobi karin ba walaalahayd aad iyo aad aad baad umaadsanta walaalo maxaad kula talinaysaa ugu dambeyn dhalinyarta ku taabanaysa heer somalilan ama guud ahaananba shacabka heer somalilan dhalinyarada imikay daawanaysa walaal waxaan kula talinayaa dowladda cusub ee dhalatay inaan laa ka dhigay rabshad iyo mucaaradad iyo haddii laa ka dhigayo qallaase dee horle aan lagala hor dhiman ee lala shaqeeyo oo waqti la siiyo oo runtii barnaamijyada xisbiga iyo dowladdu ay wadato haddii laa ka dhigayo lagala shaqeeyo lagu gacan galo xukuumadda iyo dowladda cusub iyo madaxweynaha la doortayna waxaa kula talin lahaa in xukuumad kooban oo taya leh oo shacabkii hadii laa ka dhigayo ololihii baad mooday inay ku yara qaybsameen wax qabyaaladan hadii laa ka dhigayo soo afjara oo hadii laa ka dhigayo dee midnimadii hore magaranaysaa ay haysteen dib usoo celiya inay la yimaadaan manigana kula talinayaa adigana aad iyo aad baan ku salaamayaa howlaha fiican ee aad dadkaaga iyo dalkaaga uhaysa aad baan kugu hambalyeynayaa ilaahay kula garab galo aad baad umaadsanta wala adigana waan ku salaamayna waana ku ducaynayna taladaadana waan qaadan doonaa insha allah madaxweynaha cusub waan soo dhaweynna waana la shaqayn doonaa kii horena waan u abaalgudi doonaa waanan sii sabayti doonaa insha allah walaalo waxaa kaloo soo jeedin lahaa in madaxweynihii hore iminka madaxweynaha iminka xilka haya ka degi doono dhowaan in lagu daro golaha guurtida ee reer somalilan in lagu daro baan haddii laa ka dhigayo soo jeedin lahaa oo haddii laa ka dhigayo aanutalada waddanka gabi hama dastuurka somalilan ba walaal wuxuu dhigayaa in madaxweyne kasta iyo madaxweyne ku-xigeen kasta xilka ka dega in si toosa ugu biirayo guriga guurtida cabdiqani aad baan kuu salaamay walaalo hanadow aad baan walaal adigana kuu salaamayaa kala doorasho somalilan way dhacday si nabadgelyo bay u dhacday madaxweynihii dalka xukumi ahaana waan dooranay waxaan u maleynayaa in hawsha naagtaale waxa weeye inaynu madaxweynaha la doortay sidaan uga shaqaynahayn uga fikirno way naga dhammaatay almeher iyo Sorry.
حتي اهلا السلام عليكم. عليك السلام ورحمة الله وبركاته. خير حكوا صعب سنعرفه بس كسوا قبصة دي حد كاليش بتكسوا قبصة بس كده غادة تبسا خرصة دي معارقة سوى قرار لربا سوقت السماليقو إلا وسمها الله يسماليقو دي الودة والله يدرغي ما كوشي كعيني يا بحاجك حالي قادة يا وحن قال لنا الدرين كل طلبة عمانية قارحانة مشعب يوصل لها مدحوينة حلق بس الدنيا بس لما كان مدحوينة حلق لو ريقه ويهين مدحوينة بس بس ورد شوية لما كان دور الملك ظهر يسني مكو بيترها بعمس عصرية وقف طبعا مرعدين يسمان مكال عدين ندوه وحيابها عن أفريكا عين نصيب قوية والله يا صديق أرسالوه مدي ما يشوفي لكن دشان كلا سعودي كولي إنك صوت قف مغني قف شو هو أحبانك لا قرصونين كل السود على السوق رحت بدون بعيد دشان كصوت على هذا إيه راق الله سامع وإحنا جمع وعي موقت ملك استعك الله عليه قارحان برت الله إيه قارحان برت الله إيه دو ودم أفريقيا كوي هلا أولي بس هم عليها كل أنا السود على السوق رحت بدون بعيد هيد مركان تاجر ذكر ربعي أنا تكون مية تاجر يبقى أنا أحس بكل شيء دقيقة أنا سيرة أنا وحملة مع إلى خير أو شيء سكر إن شاء الله وأود عيني لا يوم مصر وسول لوين إن شاء الله دلها كده يحولي مركان رأس مال لأنه وامد عارض يوم حافظ وصور دماغين تروح وصور دماغين عدا وصور مال لأنه حميش يعني ولا كل مية أولين وطني بان أولين ولا أحس بكران أولين يحولي عاد بعض ماتن مركان أكسلامي أكسلامي محد تالو كوسا كدن الساتات ما دام قربتشوك تاي عاد قران كارسي قيمة هودن كاقولي والله يد تقارن تنسيب تنو قرنشوك والله والله يعني قف دروع واحد يعني دلالة هاي ودري كتشوك كودي ولكا مختار اوزي من كارك والمختار او اكسلامي يا وريا ورحكم وشمان او اكسلامي صح ان دل انا الله ان ودري كتشوك waxa ay dhulka ay hooyo kaga wanaagsan bishireen ama wax ku hayso ama wax wax ku haysan ama ku qatano ba ku gaajood iyo ka hadan kula guriga ku jira daqada ta furo oo bixi kara qow awoodiga dhaxan annoo adiga halkaas ka leersanaya darada koode marka ay dadalka la hayno barakeeyo insha Allah Soomaaliland waa mid Soomaaliland waa ilaahay hadayo ee wadaayo ba ku soo daraya intaaya ya hanbali hay arkum saqabana yaa bilwaa ina la taawna kana galas ayo way ayo la lay santan fayt timimka mataanteedii kor doorshi Soomaaliland ka dhacday ma sha Allah aad iyo aad ugu wadaniyad doorshi Soomaaliland ka dhacday doorsho aad iyo aad u qaliyay ee ee shacabkuna hambaliyada aan dareen madaxweynaha xisbiga oo hambaliyeena alxamdulillaah shacabkayga qona khasaare madaxweynaha xilka ka tagaya in badan bal wax si doona madaxweynaha aad u qaliyay madaxweynaha aad wanaagsan weeyay een Soomaaliland xasoo maray afar madaxweyne oo runtii afartu wax badan ay wada ku qabteen afartu afar madaxweyne aad qaali ah ayeen runtii aniga waxa saameyn badan igu leh madaxweynaha ee imka talada ka sii degaya runtii waa madaxweyne runtii aad iyo aad iyo aad wanaagsan runtii waa madaxweyne wax badan ku qabtay gudahaan Soomaaliland gaar ahaan dhalinyarada wax badan buu qabtay ee waxa madaxweynaha bedelay sharciyigii noo diiday inaanu siyaasadda ka qayb qaadano een runtii madaxweynahan wuxuu fiililka u diibay dhalinyarada fara badan oo aan ugu haynaa halkaas assalamu alaykum
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خضر عبد يوسف حاد عي ولا الله حد يري انا بنشيغي حاد ولا لو كسو دوم ايوا ولا لون السلام يا مرك هرا عيان ان سلام بان هودو كوسو مريا عدكاغا اد ان اونك سلام يا مرك هرا وان كا قاداي اونك سر مرك ان مرلباد حتى الموضوع عاص وان بدن رغرغي ان بدن لا سوداي كانو يا ورال بما شاء عدكاغا اد يمين قبل تدقو ده ها خطري عاد بو سلامين عاد يا رب تدقو تمام ده ولا كده خطري عاد بو سلامي ولا علو تمام ولا سلامي يا اصحاب تودن على حياتك مو سلامي ولا عادي غير and مانتي بين مدحوين احمد محمد حمود سينايو اهم مدحوين واحد بدن قبطه دنيرتا غدهان سومالي لان قارهان دنيرتا مكانني اي هوين كبا غارسي ميل اب سريسان ورو لو غارين مدحوين اي مكلا دورتنا وا ان ارديغي مدحوين هي مكلده هيا خرجيري هلكا لغاري مين كسريسين غارسيو سلام عليكم شلون حالك؟ وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ان ولال هتان موضوع اكه الله كلي مدحوين احمد محمد محمود سيرايو شرف يقيم ويو ديه هلو هلو مين مقشع؟ أكو مقلي ولا ها؟ إن مركا كل مدحوين السيراي إن يسي سبوتينو وأنا كسبوتينو مهم. إن وحن كم ذا هاي حبناها معارض كان لكن حتى مصاب بحي سودوينية. أي. كل الشعب جا إن كمالنا وحن هو باقي إن حلقي ولا لها ولا جفتي. هذه in inay ka soo baxaan oo dib uga soo baxaan muuse biixina ninkii diiday iyo ninkii yeelayday inuu go'o madaxweyne aad iyo aad in
marka kulli doorashada hadii dibu noqono qof kasta baa la gaaru ka bixinaya. Waa runtaada, xilligii doorashada waa laga yimi imika waxaynu nahnay ummadda reer Soomaaliland oo isku duuban. Marka hore ololaha lagu jiray inay kulli dee dadkayga waddanka jooga si gaara baanu ilaashanayna waddanka caalamka wuu naga dhexeeyey, wax dhibaata imay jirin kama dhicin. Waa sidaas. Marka iminka in bulshada la isku soo dhaweeyo ayaan rajaynayo bulshada in yar yara kala duubta, inkastoo wax badan maaha Soomaalilandna ay ku caana maashay nabadda. Marka goor kasta waxaan leeyahay asxaabta anigu iyo xisbiyada mucaaradka wixii taageersa waxaan leeyahay dib aynu soo kabno jamhuuriyadda Soomaaliland iyo taageeradeena cadowgeennana ka lixino. Adigoo kugu mahadnaqaya goor kasta iyo goor walba. Haye, aad baa walaal, annaguna ku salaamaynaa, waana ku khayr badan ku jiri walaal. Haye walaasho, haye walaal. Fatima. Wow.